حوالد دوار ريميتو سي حولي او شقيس دتك كنول سوماليلان وقتي غو ادونكا كفافي حنونكا كوفيد 19 حوالد دوار ريميتو شركه دهو غاميسا لعغها لا اسكوغو درو دينا ديجيتالكا كانا سو ديرتا انكا بدن كونتا ودان ونا ديرتا 150 ودان او اي كو جيرتو سوماليلان waxay ku wargelinaysaa macaamiisha sharafta leh in ay si fudud lacagaha ugu diri karaan waddanka Soomaaliland iyagoo isticmaalaya telefoonkooda gacanta ama mareegta WorldRemit ee ah www.worldremit.com waqtigan oo ah waqti ku aad qof kasta oo adduunka ku nool waxaanu xaqiijinayaa macaamiishayada in aanu sii wadno adeega lacag dirida iyo helida lacagaha loo soo diro waqti kasta 24 saacadood macaamiishayada dalka dibadiisa jooga waxay si fudud u soo diri karaan lacagihii iyagoo gurigooda jooga oo isticmaalaya adeega WorldRemit ee telefoonka WorldRemit application ama mareegta shirkadda WorldRemit ee www.worldremit.com macaamiishayada iyo dadka ku nool Soomaaliland waxay si degdeg ah u heli karaan lacagaha WorldRemit loogu soo diray si degdeg ahna ugu dhacaysa adeega saad ay ka isticmaalaan telefoonkooda gacanta ama adeega WorldRemit shirkadda WorldRemit waxay iskaashi la leedahay shirkadda Telesom adeega saad ee ay hirgelisay shirkadda Telesom waxa uu ka shaqeeyaa dhammaan waddanka oo dhan isagoo u saamaxaya qof kasta inuu lacagtiisa ku helo ku kaysado ku adeegto ama uu kala baxo marka uu baahan yahay lacagtiisa macaamiishayada Soomaaliland waxa loo soo diri karaa lacag dhan $5,000 halkii dhaqdhaqaaqba waxaan ognahay in adeega xawaaladu kaalin muhiim ah kaga jiro waddanka Soomaaliland iyo sida ay maanta ugu baahan yihiin dadkii soo diri jiray lacaguhu ee ay saameeyeen xanuunkan faafay waxaan doonaynaa in aad is ilaalisaan inta aad karaysaan oo adigoo aqalkaaga jooga aad lacagtii ka dirsan kartaa xawaaladda WorldRemit ama aad ka heli karto lacagtii lagu soo diray adeega saad ilaahay waxaanu ka baryaynaa in uu si dhaqso ah inooga dulqaado culayska uu xanuunkani keenay caafimaad buuxana alle ayaanu u weydiinaynaa inta uu ku dhacay alle ayaa mahadle xariirka Star Television ka madaxa banaana Star TV Hargeysa